waxaan farxad iyo inaan mar kale halkan soo istaago ayadoo uu nala joogo ugaaska beelweynta xawaale ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif iyo madaxda kala duwan iyo marti sharafta kale ee halkan joogta 114 idin ku salaamay qof kastana masabkiisa ayaan ku salaamay waa dareensanahay meesha aan taaganahay in meel cadceed ay tahay laakiin waxa loo fadhiyay ayaa ah wax mugi miisaan weyn saas darteed waxaan idinka codsanayaa in aad saacadaha soo socda aad samirtaan oo aad u qaadataan ugaas meeshaan muddo wuxuu shir uga socday meesha cali madaxweyne ee xawaale shirkaasu aniga gogosha dhigay ujeeddooyin kala duwan oo fara badan ayaa laga lahaa oo ay kow ka tahay beesha midnimadeeda iyo aaya ka talinta dabcan beeshu gooni uma taagna waxay ka tirsan tahay beesha xawaale iyo beelweynta soomaaliyeed ee degan gobolka hiiraan gogashaana hadda gogol iyaga u gooniya kadibna ay ku tala galeen wixii ka soo baxa adigana inay kuu keenaan kadibna aada ula tagtid xawaale ayuu ahaa waxa meesha yaallana waa waxad xaajo aada xudugaal u tahay oo aada xigaalo u tahay oo xaakimkeeda ah tahay wax weynoo hadda lagaaga fasirayo oo lagaaga sheeg sheegayo ma jiraan 10 maalmood oo dalxiji oo adduunka ugu fadli badneed maalmo markali ayay joogeen maalintii yowmal carafo halkan ayay kugu la ciideen adiguna waa la joogtaa taasuna waxay muujinaysaa shirku inuu barakaysan yahay bacdama maalmo barakaysan oo ku soo aaday sidaad la socotaan aniga waxaan u imaaday duubka ugaaska magaalada beledweyne magaaladana dabcan sahanaan ku sameeyey sahankaasaa ku sameeyey wixii iiga soo baxana wax fiican ma ahayn wax qalbiga u roonna ma ahayn wax indhaha u roonna ma ahayn wax dad mas-uuliyad sheegta ay dhex taagnaadana ma ahayn waxay ka mid tahay meeshaasu ma lahayn maamul midaysan ma lahayn ammaan ma lahayn siyaasad loo midaysaya ma lahayn dadkooduna nolol lagu farxi karo kuma noolayn saas darteed dadkii markaan la tashtay waxay dhaheen waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaaro walba u taallo oo boqolkan calan wata oo gobernatoore cali madaxweyne waa madaxweyne beenu cali madaxweyne waa dadkii beesha aada ka dhalatay waay niman beesha uu ka dhasay jooga dhihi karin oon isku soo duwi karin dadkan soomaaliyeed uma gudbi kareen cali madaxweyne tintooda dhinac usoo xir furay qafl usoo yeel ayagoo islaamaho gacmaha ka xiran xawaalo u keen halkaan aan isugu imaadnay waa isla fugurnay koraan u wada hadalnay hoosaan u wada hadalnay waxaan dhahnay 34 sano lasoo dhaafay gobernatoore inta waxa jooga markay ugu yartahay 7 qof oo cali madaxweyne oo gobernatoriyaal midka ugu yaro 3 mar ka soo noqday gobolka hiiraan ayaa jooga hal qof oo kaloo xaro allahuna ma tarraxdo taas waxay tahay gobolka markaad fiirisidna xarun dhisan ma leh saldhig dhisan ma leh meel adeeg ma leh shaqo ka socota ma leh dekad ma leh airboor ma leh waddo ma leh hal shay adeegoo dowladnimo ay leedahay lamaar waxaa nagu waajiba inaan inta iswarsanno xawaalo aan u tagno cimaamad kutub qur-aan koofi xaalmarin aan siino dhahno annaguna iskuma tali karno idinkana idiinma tali karno dadka gobolkan uma tali karne tala waa naga soo wareegtay maanta waxay naga dambeen waa bis ama aan ka codsano dhahno marna u quusta ninkii hadda ka hor la yidhi adigu waa lagaa quustay yidhi anigu iskama quusan weli iskama quusan aan dhahno hal mar ugaaska aan tagno nugu hagooga aan dhahno gobolka aan u noqonno indhaxumada taallana aan ka bedelno saas aan horta meeshaan isugu imaana xawaalo guudaana wuxuu yaqaanaa marka laga bilaabo 91 ilaa hadda calana garle ciidiinna garle waa la socotaan 90-kii markii dowladdii kacaanka waddanka laga riday jabhadii riday inay isqabsadeen gartii xawaalo in loo dhiibay garguur hoteel guureed in la fadhiistay sidii loo gidgidinaa calana garle ciidiinna garle ay ka soo baxday ayaan dabeed halgan kale la soo galay shabaabaa la xureeyey wanaagaa soo baxday cali jeetana garle dabageedna garle la yiri hadda intaa shir lagu qabtay ibraahim cabdiraana garle sabooloshana garle la yiri saas dad may dhaqdaa ilaa baa idinku dhaariyay saas dad may dhaqdaa ma dhaqdo sidiisaba tolku wuxuu yahay tol haddaad maqashaan nin gardaran qabashadiis iyo nin garle garabgalkiis iyo nin baahan u gargaarkiis soo mah war haddaan baahanahana a waxay siinaynina
هدان قدر رحنا أنا قبلين لنا هدان قدر لي أنا أنا إجرب سنين المحاس كنا وارتوح لسه تنازل لسه تروح هذا نسي وحضر ولا فعل لسه تروح لسه أذوق تهذا كتر أنا تهذا وتر لسه تروح ديكو عيان واحد لسه عيدو ذن أمانو قادو هديكو أمانة أنا أمان تو دور حلو قادو آل لسه سما هدان وحبل لسه مغلي أول لسه كنت نازلين أو قف قف رمشي كتر لارك قف البجيت كو قبسل إن لقوا موجي ما لقسو قبتلهن لكن ما لنا أنا جميشان أفرح رمودان كسر جدي ما أنت عندك تجاي واحد سستان نبضون لود لي هاينا لستان واد لستان وكم ما سنتين ما مرك قبل كوا أنا وان كشيء جن علم الحين كشيء جن حوال كشيء جن إلا مديال ربا لكن ما مرك إذا كم اللي هدينا حوال لا أسكرة أو سمارة قبل كدجان أسكرة إذا كوا حلي ذي أنا وعلم الحين أوجاز وحنا نسكت صار عني عرض العرب عن كنا هاي واد أكرتها هاد واد لسعفي رن في المدقى وحلي سوى حج كوس على وحمق لحج كمرك الآلة واد لسعفية qaraabadii uu aaday dirsku aaday asagoo warkii wado hebel oo cafil heble ay afdhahay madu yimid war heede gacma maran rag ma socdeen dadkan ay cafi hadheen ee wax reebo yaani wuxuu ka wadaa cafiska yaan ma dhici kartaa may bi nin iyo labo wax isku qabeen jiraan dadka inta badan waa is cafisay ugaas saas ku soo dhawow dad wax isku qaba ma jiraan madmadowgu dhimana waa la bixina annaga isku qarin mayno dadka deegaanka degan guud ahaan gobolka degan saddexdi qof oo isku timaada shabaab ay ka hadasha horta shabaab in la dagaalamo anaga madiina ino tahay ma mabda ino tahay mase wax marka rabna aan sameeyna marka rabna aan dhaafin ino tahay anaga mabdiin la tahay ninki shabaab nala dagaalayo diidana asaga shabaab horta ninki shabaab in la dagaalo diidan asaga shabaab intana bastoolada ka saaran intana mid kale ayda ka saaran labada bastoolo inaad iska qaadinaa la idin karaa xaggan wabiga uu ka soo butaa intana wuxuu ka soo butaaya bariyooda ka jira wax u digi damleeyahan awdooda qabsado ida ahaanaysto way sharaf darradan ogaay ma ku noqon kartiin sharaftaad keentay sharaf darro isbaaraha ma ku bedelan kartiin ugaaska karaamada leh ma rabtiin ugaas mooryaanado isbaara leh oo dadkiisu isbaara dhigtay inaad suuq u gulisay ma rabtiin ugaaskaas hal ceeb tiro gobolka hal ceeb tiro xawaalaha la ceeb tiro dadka farta lagu fiiqo cirkana diiday dhulkana diiday in loo talayna diiday in tashtaana diiday in ayagu talayana diidana cal madaxweyne waa cal madaxweyne maanta wixii ka dambeeya maxaa isku ogna war ismaqlayaasha war rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aniga adduunka markuu ka tagaayo wuxuu ummadda kula dardaarmay ilaahay xariggiisa inay qabsadaan waxa kaleu kula dardaarmay inay ismaqlaan oo isjiibaan ay kala dambeeyaan war haddaan ilaahay xariggiisa qabsanna ismaqal iyo kala dambeyn iyo walaalnimo maa dhib nagu ah maamul wanaag maa dhib nagu ah annaga haddaan shabaabna diidna dowladdiinna waxaanaha horta maxay tahay soo diin la-aan dowlad la-aan maah war annaga waxaa u baahannahay dowlad aniga meeshaan dowladaan u jeedaa ninkii dowladnimada diida shabaab horta aniga waxba iigama sokeeyo shakhsiyan maybi waa dhici kartaa waxyaabaha un farsamo ahaan lagu kala bedelna laakiin mabdi'iyan waa inaan dowladnimada aqbalno shabaab aan iska celinno dalkeena aan difaacanno in aan dalkan dadkan dib loo qabsanna aan kulligii ka wada shaqayno raalli ma ka wadana ugaas taladii cali madaxweyne oo aruursan waxaa ku wari doona nabadoonka waxa meeshaan laga sheegay waa bilow wax cali madaxweyne u gooni ah waaye meelaha qaarkood waxyaabo guuday ka tahay waxaan rabnaa gogol xawaale aan kaa codsanaynaa inaad digtid wixii sida cali hadda loo midmideeyey oo laysku soo jiijiidana waxaan rabaa taladaas wixii ka dambeeya adaa iskale xawaale inaad isu keentid madmadowgaa ka saartid magax xumada meesha u taalla aad ka saartid ma taliyaan aad ka saartid waa niman dirriiqaana laakiin wax kale aqoon aad ka saartid waxaan kaas rajaynayaa cali madaxweyne waa raacyadaadii waa dadkaagii xukunkaagii ku kalsoon yihiin boqortinimadaadii difaacooda yihiin wax kastoo wanaagay leeyihiin annaga waxaan codsanaynaa talow maanta wixii ka dambeeya ibraahim cabdidhaay horta ninka cali madaxweyne isjeclaysii waa ogaada hadduu geed geli lahayn saan isku gumintirnay oon god u duugnay oon faras u yeelanay oo nabadoon u yeelanay wallaahi ma yeelanay horta sidiisaba dahabka aad arkayshiin qashin iyo dhagax iyo wasaqaa ka buuxda waa la shiilaa ninkaas waana shiiliya ama mahad celinno inaana ka maarmin inaana ka maarmin asaguna naga maarmino maantan oo dhex joogaa intaasan aan ugu matidayn ninkaas waa odageenna
waxay riiska madmadowga jirana waa la dhameyna guulay ku dhamaaneysa waana heshiisaanahay wax khilaaf oo naga dhexeyn la maarkay dhageyro maqal wax alla wixii tabashaa oo dhimana waa la dhameystiraa si walaalnimahan lagu dhameystiraa hadii la yiraahdo